سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سيدي صاحبك محمد مصو شيخ عمر في انجليزي واحد الماي ان اسوغو كو هادلي انتو كو هادلي ماي يروح هادلي كو هادلي انا لكن ان كلمه كلمه دي غفا كتمو يا كو هادلي ماي وحن ادي تا لو ما هادنقيا قولada soo organize kareysa ama soo ray durta waan ku hadlay qolada soo diyaarisay kulankan si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa marwada madaxweynaha oo nagu sharaftay inay furto shirkani wasiirka beeraha saaxiibkay Muuse Inji iyo xubnihii kale ee soo qaban qaabiyay ee shirka sida kaftanku ku bilaabmay wax badan kaluunka lagama yaqaano maantana halkan anugu kari maayo inaan kaluun wuxuu yahay inaan idin baro laakiin laba qodob unbaan ku ekaanayaa qodobka ugu horeeya waxaan jeclahay inaan idin dareensiiyo gaar ahaan haweenka bal hadda ilaahay khayraadka kaluun ee uu ina siiyey inta uu leeg yahay inaan sawir gaaban ka bixiyo ayaan doonayaa taa haddaan ka gudbo waxaan soo qaadan halku dhigii maanta loo doortay sanadkan loo doortay ee ahaa dumarka ayaa quudiya dunida bal halka kaluunka ay ka gelayaan baan jeclahay iyadana inaan wax yar ka taabto haddaan ku horreeya khayraadka allayna siiyey badda Soomaalilan xeebteeda markaad ka soo bilowdo low iyo cadde ilaa aad ka gaadhiso dooxa qow la yidhaahdo oo boosaaso 12 kilomitir oo keliya u jira badda ama xeebta dherkeegu waxaa lagu qiyaasaa 850 kilomitir 850 kilomitir qiyaasta markaan mastarada saarnay waxaa kaloo jira sharci dunidu ay soo la soo saaray 1982 oo wadamada badda leh halkaa igu darin qiyaastii adii tirinaysay coastal states wadamada la yidhaahdo iyo wadamada badda leh xaq gaara siinaya mas-uuliyad gaarana saaraya sharciga waxaa la yidhaahdaa convention waxaa la yidhaahdaa the United Nations Convention on the Law of the Sea baa la yidhaahdaa waxa weeyaan sharciga wadamada badda leh iyagana xaq badda wax xaqaara siinaya mas-uuliyad gaarana saaraya sharciga 200 xeebta halka ugu dheer dhulkooga laga qaado dabad waatasa xeebuhu kuwaas u kala taagtaagan way idinkii maalmihii dhowaa qolay dhegaysanaya Yemen iyo Eritrea inay isku hayaan jasiirada ku dhex yaalla bad cas qiyaasaha jira lagu sameeyo 200 maylka badda ah ayuu waddanka xeebta leh xaq u leeyahay khayraadka ku jira inuu isagu ka faa'iidaysto cid u ogolaasha siiya mooyaane cid kale lacanay waxba ka qabsan kale innaga iyo Yemen oo ah waddanka keliya ee xagga iska soo horjeedka aynu wadaagno baddan la yidhaahdo khaliijka cadmeed labadeenna qolo walba 200 ma siinayo kolka haddaba waxa la sameynayaa sidaasoo kale xaaladdu timaado si isleegunbaa badda loogu qabinaya ama biyaha dadka loogu qabinaya labadoodana iska soo horjeeda waxaan uga jeedaa dherarkii aan idiin sheegay 800 ahaa 50 kilomitir iyo qayb intaynu halkaa ka helayna 200 mayl inoo gaari mayse marka laysku darbiyo badka ama eeriyaha soo baxa dhulka biyaha aynu leenahay kaluunka iyo khayraadka kale inoogu jiraan waxaanu ku qiyaastay ilaa 5 iyo 60 kun oo kilomitir oo isku wareega 5 iyo 60 kun oo kilomitir oo isku wareega ninkii dee beriyihii hore daadaydiiyo daadadan qulaykeygan ahaaba garanayeen loo dhigi jiray wixii loo jiray shuulul maxalliye qolaykan daba cidiba uma dhigtay kuwii qolaykii ka caanka wax ku bartay iyo inta ka dambaysa mala waxba looma dhigini dhulkeenna Soomaaliland eeriyadiisu waa xaweeyaan 108 kun oo kilomitir oo isku wareega halkaa macnihii waa xaweeyaan baddaan nus ka badan ee kolka dhulkeenna laba meelood laga dhigo meel ahaan bay baddeennu ayaa leegtahay
وهي شن اللي احنا هذا الله خلفه طبعا معي وبغلية الله بيا طبعا لون في لون بغلية سديد واحد انت اقول ترى يا لون كل راني خوب كينود ده توجد رب ماذا ابي هجية عيد يوم حد مساعة وانا كعبنا يي ابدا تكتوه انا كلون كنوك ريسة انك صاح ضبع اخرى ضبع إمي قال هذا يبع إنك صاح إمي قال بع اخرى عضو عشان بعدين نشاط كوكو قادرنا ay toga garaacdo ifaahir badke maxamed baan u deynaya oo si fiican uga hadlo dhibaato ay hayso ogahay een kalluunka badeena ku jira adduunyadu riboorday ka qortay warbixinaanu ka haynaa haday tahay noociyadiisa haday tahay xaddigiisa inta aad baa badan tahay inta halkaan ku dhaafo maxaynu ka faa'iideysanaa wey hadda maanta wax badan kama faa'iideysanaa xaqiiqadu siday tahay 1974 إلى 91 كن يسال بقول التضمات اللي أفرتي إلى اللي جاري كن يسال بقول يكوب يسالشك بيرويسي جود هم بوحي سومالي لولنجري كلو ما يسوي آد بو كره وحلوقة قبطي لكن نصيب دره تقال الذي تلك كذا عي إيه نبغنا إنه تلك إنه كحرين إني ولاي كاسنا إمام الكيسير ذيين أي واحد بدل كوب بابعه وهو ينزل على حكا سميسنا برفدليه ميل كلوخ لو كيديو لو هي مركاس الا بلابي قلبيده كسو بلابي بربره وحكا سميسنا قبوجي وينو 400 قادا حارون يدرا كلو كلو ميسرسدا عاويسا ا وحن مركا ودني مايد يا لاس قريو قابكي هوره دي مركا سومالان اسكو ودا هين ا قابكي هوره اي وح كلونكا او سبين جيرتي لغا بدلايي دونيا عيدا كبدن ayaa jiray waxa jiray matooro ay dawladda bixiyaan waxa lagu qiyaasi jiray maanta inta Soomaaliland ah bari ahurde Soomaaliye wada hayde dooyaha jooga ilaa 750 dooyood baan ku qiyaasnaa anagu bariga maanta 750 kama badna waliba half qayb ahaan anay matooro lahayn anay shabaagna lahayn halkaan aan ku dhaafo wax badan kama faa'iisno maanta sayid cadda gacanta lagu haya oo kobi hee aad leelaba wada laakiin waa midkii hore ka yar barbara 3994 kibay mid yaro isaguna baraf dhaliya ka sameeyeen wax badan kama tarayo baraf ama galab ma jiro qaboojiye barbaradna wali waa xuyo sidoo dagaaladii ugu burburay buu kulan yahay hadda waxaanu tababar sheesaynaa October bay baddu furantaa inta kale waa dasocotino badxiran baan ila dooyahay inaan ma baxaan inaanu bari u kacno balaadhu mayd iyo laasqor iyo dhulka waxooga baaritaan ku soo sameyno wixii laga qaban kara laga qabto taladeedu waa taa sawirka guud hadaan inta ku dhaafo qodobkii aanu soo noqdahayeen dumarka ayaa dunida diyaayeen quudiya waxaan qabaa kalluunka cunidiisa dhaqtarnimo iyo waxa uu geli maayee adduunyadu hadda way ka soo jeedaa wixii loo leeyahay hilibka cas red meat waa laga soo jeestay iyagu daro waa laga soo jeestay waxa la jecel yahay kan kalluunka iyo digaaga iyo waxyaabaha la mid ah sababo badan baa jira qolada dhaqtarada sharxi doonta laakiin waxaan sheegayaa on haweenka u sheegayaa kalluunku uu ka fiitamiin badan yahay hilibka caadiga la cuno maadooyinka aad ugu badan ee hilibka kale aad looga helin waxaa ka mid ah fosforaska calciumka labaduba lafaha iyo maskaxdaba way koriyaan maadada kale iyadana la yiraahdo iodine oo aad iyo aad ugu muhiim ah caafimaadka dadka geedaha uu kalluunku bada ka daaqaa ayaa laga helaa kalluunku waa ka jaban yahay hilibka imaga inaga waqtigan waqti dambe wuxuu noqon doonaa mooyaane islaantay hal kiilo oo toona soo iibsata tuuna inaad u jecelnahay waa hilib geelku eeg yahay adduunyada kale ma jecelo tuunaha ee ka qolofta lay jeceshay laakiin inuu tuunaha jecelahay oo laf badan buu leeyahay hilib geelku eeg yahay hal kiilo oo tuuna isaad soo iibsatay maraq badiis isku dhexkeen isnoqon maayo suuga ka sabaysa ee ama shuurada ugu darta ama bariiska ugu darta caruurta intaad dig markay isku siiso koob koob biyo baa cabyo waysa xanuun walba wuxuu noqonayaa laakiin idinku calaan mayn maanta wax badan ma yaalan suuqa waxaan markaa uga gudbayaa halkaasi aad iyo ay taalbaan maanta u yaabay waaya kol waan naxay kol waan qoslay markaan arkay faaw oo ii yeedhaysa aniga
Honestly speaking, I was surprised to see FAO calling fisheries. Shall our God ban the FAO? Shall our God ban the FAO? Walla hafiz al kan kafura. Shall our God ban the FAO? Oh, Allah, I believe what Uterjuma. Shall our God ban FAO? Dire. Oh, Allah, hafiz al kan kafura. Manta Makan, I gave FAO a lumacy who years or to a yabby. Malade. Lama dunia lagi mahu dok usle melah rezu ayat jitu faham bahasa Malays. And wahan godam kah mantel lagu lagi ada yang kusah terusan ya. Sida wahan tilmai ro gawak bihina ya. Sida ayat dumar ke resu melan oh mantel imbadan ijadi ibisu oh adgadi dishe oh karsu kafalian. Hasha kah istal ini terang kusah kah heliyo. Lakin kaiban kuter ya sekadar ya yang kat kena kah hil maiyo suka kafalian kena kah hil maiyo. وحن هراو دياري مشروع أن كل ما أركنها وين كارك بده وجود بي مشروع أسوأها أن هي هذا هو الدين هاي إن عشانان شنتي الدم ربا هل تلاقى ذو كون سلا أو بلارنا لسيو أما لا بتلاقى دود and hello ترجمي ها and إيو بحالنا نلاهنا صندوق كلونغا ايس بوكسز نحن وجه ذا ما قال هذا شرح فضل بان مشروع او غيبي ميل والبا دكان نوع عاصه ولا بدا تلاقى يا لا نو شن دمره لا امنه او وحسك هذا وحسك سو علي كره هدي حتى ايدي نقطة ان لا سيو يا حافظ والبا الى لباتن دمره ان كو خيلايو اسلام ولي ارورتي انت تغتو لبا صندوق ولا سيو كون كلونغا سيدي 93 جي دي جيرتا سوقا سو أيدمر كوكسو قاتا دكان كاسي كلونكا أما حافظها جيان أما سيدي سنة كي 93 اللي سمجري سوقا هاكو شيلاني يا أون 93 يقف كي جوغي بعد جوغي وح وين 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 بس بدلي هل كي أول لقي جبلين جيران ما كان اللي يرد أي أنت أفر تقولي جات كا شرط شرط تبغى شيلها لا جات يركو يبصري أيون والبا وصل يروح أنت على لقو كلون والله شيلاني أيوه إنتو قاتل كسيق السوق إسق عمر يو وريا معانا بالقولين على هذه الدولار إسق ما يرها يعني سانكا أي هذا الكيسي وحوي دمر قاسي هدي أنا حتى السوق كوشيلين وحي سبين لهاي سأول بحافظ بيكاتي من ذي وحن هو با أم بقول كيو بقول هو با هدي أي دمر كهلي لهاي كلون جوك تاء لهاي إلا ما حلقيا بنا قالوا إنه سامحين بإنه حافظ اللي بحبت دلنا قاضته وحن ان ugu tala galay in uu nafaqan noqdo dadkana uu baru noqdo intii jaad iyo wax galu laga shaqeeyay dumarku wax kale oo ilaa jaadka oo shaqeyn kari maayaan wax galu ay ka shaqeeyaan ay helaan waxnu waa in ay caruurtana nafaqadooda wax badan iska bedelayay waxan ku soo gabagabeynaya hadii la yiri dumarka ayaa duuyada qoodiya anagu hadaan kalumaysiinahay diyaar baan idinahay مشاريعنا اللي كنت تلقى لنا وقال أول شيء قرر ما لي مريا مؤجي كواسا كمدا بل وحى سنة كان وحى كلوني تاكو دريا وحى أنا قلت له غدا كلو ميسو ويو محمد مصاع ولا يفعل وثم ميل بارس كسوق الله سنة كان وحى الله دور تينو نغدا سنة كا بدا الدنيا ده وحى اللي يري سي أي الدنيا ده أقول نورانه حلا بدبادية بدهن سي دوني الله قلنا راضو حلا بدبادية بدهن وتيو تكاد لي إن صاحب كريم حمد صعوال سنة كنا إنك استهاد الدب جاب يا سنة كيف إن الدون كوح الله قنصين ويا سنة كيف محن كده إن بده بل هذا بقى سنة كيف هو يكنا ملا هو هذا الملاني سكله رايح كل إذا الدولة ده حي لعق iy dakhli ay horumarin iyo development ku sameeyay samaysho ki ee la la bariyaa